shirkadda isgaarsiinta casriga ee Golis Telecom oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka jira dalka ayaa deeq lacageed oo dhan $200,000 oo u dhiganta ilaa 100 booyadood oo ka qayb qaadanayso gurmadka abaaraha ka jira gobolka Sanaan gaar ahaan deegaanka hoos yimaada degmada Xeerkabo ayaa isaga ay ku wareejiyeen guddida taakulada abaaraha gobolka waxaana munaasabadii gaadiidkaasi booyadaha lagu kala diray oo lagu qabtay barxadda weyn ee garoonka Daalo ayaa waxa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda shirkadaasi iyo guddida taakulada abaaraha gobolka Sanaag waxaana deeqdaasi biyaha faahfaahin ka bixiyay agudoomiyaha shirkadda Golis Telecom Jaamac Ashiir Maxamed mashruuca ay shirkaddu ugu talagashay in lagu taakuleeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen een mashruucaas wuxuu yahay een biodamis sida aragtaan halka kan shirkaddu waxay een saaka bilaabaysaa een gurmad biodamis ah oo lagu gaarsiinayo dadka degmada Ceergaabo degan inta degmada Ceergaabo ay xukunto lagu gaarsiinayo biyo hadii la yiraahdo een biyahaas een shirkaddu waxay bixisay lacag ah een degmadan ku bixisay een $20,000 oo ay ugu talagashay inay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha shirkadda oo halkaas ka hadlay gudoomiyaha xilka guddiga taakulada abaaraha gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed iyo madaxa wacyigelinta guddidaasi Jamaal Axmed Ucaale ayaa dhinacooda u mahadceliyay mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Golis waxaanu halkan kaga gudoomaynaa shirkadda Golis oo ugu deeqday walaalaheeda ku tabaareysan degmada Ceergaabo ee abaartu saameysay waxaan leenahay ilaahay shirkaddu maalka ay bixisay Allah ka aqbalo waxa uu hadhayna Allah u barakeeyo dadkeeda Allah barakeeyo shaqaalaha Allah u barakeeyo ugu dambeyntii halkaas ka kala hadlay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo barasabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Fulaay shirkadda Golis runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa wax kastaba wixii qofku helo ama shirkaduhu helaan inay ku deeqaan ayaa waajib ah sidaan ognahay gobolka wax kalena way keeneen oo way bixiyeen waan degmada Ceergaabo iyo degmooyinka kale kamid ah degmooyin arsanina waa jiraan waxaan rajaynaynaa inay wada bixiyaan insha allah ku qiimeeyeen $200,000 booyadiiba marka waa 100 booyadood sidaasaa waa celceliskooda sidaasaana in dhoweydba ay ahayd aad iyo aad waxaan ugu ducaynaa shirkadda Golis waanu leenahay ilaahay maalkiina haydin barakeeyo shaqaaluhuna waa shaqaale nadiifa ee tiibka ka hooseeya jaamac aad iyo aad baan ugu ducaynaa waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala haydii barakeeyo shirkadda Golis ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka howlqaata horumarinta bulshada iyo gargaarista dadka jilicsan ee tabaaleysan Cali Aadan Daahir Telefishinka Caalamiga Home Cable TV magaalada Ceergaabo